بسم الله الرحمن الرحيم أرضي كسر دوادة عشر كيني لباد وحين جوجو ذا تشيني مادة في سيسكا تشابتر كل أحد وينوع سيركولار موشن وحين سواق هذا نيد طبعا عشر كي كواد ما أنت نوحين قادم دون هذه الله أود لا إدمو لسون تو وينوع نقول هي سنتربيتال فورس by the end of this lesson عشر كني مركا أود ما هذا the learner should be able to برتو وح أودي دونا مركا عشر كني ينوع ده ما هذا برتو وح أودي يلانا يا divine centripetal force إنه تعرفين كريو قيح كريو centripetal force يسيدو كلا centrifugal force وعوسيدو كلا برتو أودي يلان دونا to calculate إنه calculate كريو حسابيو the centripetal force واي اوكي كلمه ده ليرادو سنتربيتال فورس طبعا محله له كده اف سوماليا waxaa lagu yiraahdaa xoog xudumeed سنتربيتال فورس waxaa loo leeyahay xoog xudumeed is the force wa awooda which keeps taaso ku ilaalinaysa an object walaxda to move inay ku socoto around circular path around carpet path in macnaha walaxdu ay ku socoto wada goobo ah hooga ku ilaalinaya orbitka ee suura gelinaya inaanay leenka ka bixin ayaa waxa la yiraahdaa centripetal force so definition ka dhanu ku qalino waxa centripetal force is the force wa awooda which keeps an object to move around a curved path wa awooda suura gelinaysa in ay walaxdu ku socoto wada goobo ay ku socoto way طبعاً هالكا فورسيجا F أي كوكورنت هاي موضوع كنيدو كوري هو كوكورنا centripetal acceleration centripetal force is what causes the centripetal acceleration ووحا سببا كرار حدوميت كوحا سببا وعلى رادا حدوميت أوي دي نسيب بيانينو the force which is directed وقودة فيري صوركا gaarigu marka uu marayo wada curve ama wada bend ama marka uu marayo awooda waxa dareemaysa xagga xudunka centerka uu leeyahayse centerka uu celinayso waa tiralka towards the center awooda xagga centerka uu celinayso waa tirada centripetal force so this is the force which is directed towards the center of a cycle center of a curved path is called centripetal force waxa yana jira oo lid ku ah marka la eego Newton's third law xeerka saddexaad ee Newton marka la fiiriyo waxa jira pair of action and reaction forces okay centripetal force waxaan ku sheegnay the force which is directed towards the center waxa jira awood kale oo lagu magacaabo centrifugal force taas oo ah the force which is directed away from the center wa awood shay uu kaga fogaanayo centerka uu kaga fogaanayo labada eray dabcan waxa la kala macallinayeen marka la centripetal force waxa ka dhigan tahay kelmadaasi waa center seeking maana waa maxay waa hooga xagga centerka walaxda u soo jiidanaya okay centripetal centrifugal force marka la yiraahdo waxa ka dhigan tahay centerville waa awooda shayga ka fogaaneysa xagga centerka ka fogaaneysa sawirka hadaan fiirino minna waa inward minna waa maxay outward force way labada erey xasuusnow directed towards iyo directed away manaha mid xagga centerka loo soo jiidaya midna centerka ayuu ka fogeynayaa waxayna isku yihiin pair of action and reaction forces hadaynu sawirka soo koobno marka aad tusaale soo qaadato dhagax oo kale ama shay aad wareefinayso sawirka waxaa ka muuqata in shayga goobada ku wareeganaya awooda haysa waxa ku magacaabnay centripetal force awooda shayga xoogga shayga banaanka u saarayna waxaan ku magacaabaynaa centrifugal force halka path of inertia ay tahay tangential velocity ga ama wadada taabtaha ee shaygu markii la sii daayo uu ku dhaqaaqayo marka la sii daayo wadada uu ku dhaqaaqayo ayaa waxa la yiraahdaa path of inertia ama tangential velocity way centripetal force may be centripetal force waxa uu noqon karaa ma waxa jira xoog gaar ah oo la yiraahdo centripetal force awood gaar oo centripetal force lagu magacaabo
miyaa jirta. Haddaba aynu eegno gaari ku wareeginaya round bot ama meel gooba ku wareeginaya, yaa centripetal force u noqonaya? Xoog xudumeed yaa noqonaya? Halkaa waxaa xoog xudumeedkii matalaya the frictional force. Yeah, frictional force. Xoog islis, frictional force. Tusaale kale, haddaan fiirino gravity-ga dayax gacmeedka ku dul meeraysanaya, dhulka ku dul meeraysanaya, ama bahacadceedkan kale, meerayaashan kale, qoraxda ku dul meeraya, waxaa centripetal force matalaya awoodda shayga orbitkiisa inuu ku socdo ku caawinaysa waxa weeyaan gravity-ga. Marka halkan waxaa matalaya gravitational force. Haddaan soo qaadano innagu aynu gacanteena shay ku hayno, aynu shaygaa wareejinayno, waxaa centripetal force-iga ka dhigan the tension ee tugnaanta xariga ayaa waxay ka dhigan tahay centripetal force. Marka ma jiro xoog gaar oo centripetal force la yidhahdo, laakiin waa maxay hadda frictionkii oo kale waxaan ku magacownay inuu ka dhigan yahay centripetal force, gravity oo kale aynu ku magacownay, tensionkii oo kale aynu ku magacownay. Formula, qaacidada. Qaacidada waxaan leenahay centripetal force waxaa lagu helaa dabcan FC, sidoo centripetal force waxay la mid tahay mv square over r by Newton's law of Newton's second law. Waxaynu naqaanay force-ga in lagu helayo mass lagu dhuftay acceleration. Waxyarka labaad ee Newton's second law way waxaynu shalay casharkeenna ku soo barannay mawduuci kan ka horreeyey aynu kaga hadlaynay acceleration-ka, karaarka aynu kaga hadlaynay in acceleration-ku la mid yahay v square over r way. Okay, intan ina ka tuur waxaanu ku bedelaynaa eeda waxaanu ku bedelaynaa v square over r ayaynu ku bedelaynaa. Waxaynoo noqonaysaa forcigu wuxuu la mid yahay m bracket ba froysa ku soo bedel waa v square over r way. Forcigu wuxuu kula mid yahay marka xagga suru ku dhacaya waa mv square over r. Formuladan ayaa waxay noqonaysaa qaacidada lagu raadiyo centripetal force-ga. Aha, qaacidada marka laga tago factors affecting the centripetal force, waxyaabaha saameynaya centripetal force-ga, macnaha saameynaya waxay ka dhigan tahay yareeya ama kordhiya xoog xudumeedka. Waxyaabaha saameynaya ayaa waxaa la yihahdaa factors affecting, waa cawaamisha saameysa ay ka dhigan tahay. Waxaa ka bilowdaa nambarka koowaad, waxaa saameeya speedka. Ogow speedku formuladana uu ku jiraa, ogow waa speed cos. Nambarka koowaad speedkaynu siinay. Nambarka labaad waxaan siinaynaa mask. Ogow maskuna formuladu ku jiraa, waa cawaamisha faktorada saameynaya ka mid. Okay, qodobka saddexaad oo ka mid a waxyaabaha saameeya centripetal force waa radiusk. Way, maxaa nirid speed, waxaa kaloo aynu nirid mass, waxaa kaloo aynu nirid the radius oo gacankaaso. Laakiin hab cilmiyaysan markaan u dhigno, hab kale markaynu u dhigno, the centripetal force increases, centripetal force-gu waa uu badanayaa, uu kordhaya calashan. Goorma? If the object is moved faster, waa speedkii ogow. Haddii xawaaraha la kordhiyo, surcada shayga ama xawaaraha shayga keenaanta uu ku soconaya hadday kororto, centripetal force-gu waa kordhaya. Sidoo kale the object's mass is increased, haddii la kordhiyo walaxda ufkeedii maaskeedii haddii la badiyo, centripetal force-guna waa uu badanayaa. Ugu dambayn, the radius of the circle is decreased, haddii radius-ka la yareeyo. Ogow labada hore waa direct proportional, wuu la kordhiyaa. Laakiin middan dambe waa maxay? Inversely proportional bay isku yihiin. Oo maxay radius-ka markasta oo soo yareysa, markastoo gacanku soo yaraado, ayaa waxaa loo baahanayaa force-gu uu badanayaa. Labada kale waxay ahayn laakiin directly proportional, oo iyagu waa markasta oo speedku kordho centripetal force-guna waa kordhaya, markastoo maaska la kordhiyo centripetal force-gu waa kordhaya, markasta oo radius-ka la yareeyana centripetal force-gu waa uu kordhaya. Saddexdaa qodob dabcan xaggaa sare kuwaas waxa la yidhahdaa directly proportional, halkana maxay tahay inversely proportional. Example one, tusaalehayna koowaad waxaa la yidhahdaa student Riley, arday ayaa wuxuu wirfiyey stone dhagax of mass 0.5 kg attached to a string of length of 2 meter and a speed of 10 meter per second. Xawaaruhuna yahay 10 meter per second. Inoo highlight garee, halkaa waa 0.5 kilogram mass baa loo yaqaan. Halkaa waa maxay 2 meter? Waa length-ka, laakiin length-ku markaan wuxuu ka dhigan yahay? Wuxuu ka dhigan yahay waa radius. Halkaana waa maxay? Waa speed-ka, waa 10 meter per second velocity-gi. Haddaba waxaa laynoo dira markaa
calculate the orbital acceleration waxa xisaabaysaa orbital acceleration karaa xudumadka xisaabinaysa also waxa xisaabinaysaa orbital force ayaa xisaabinaysa acceleration ka horeyn u soo qaadanay mowduucan shalo kamida aynu xalino halkaan isugu kaayay keenay solution een halkaan aanu soo fiirin een su'aashu sida inoo ka muuqata screen ka inoo ka muuqata een waxa samaysan given key iyo wanted key iyo formuladii lagu shaqeeyay een halkaan aanu iskala soconno markaa waxaanu haysanaa marka ugu horeysa sida meesha ka muuqataba mask oo 0.5 kilogram ah waxaanu haysanaa radius oo 2 meter ah iyo speed oo 10 meter per second ah waxa la ino diray wanted key la ino ka doonayo waxa weyn orbital acceleration iyo orbital force oo A iyo B ah dabcan waxa la nahay halka eeg marka la raadinayo acceleration ka waxaan ku raadinaynaa v square over r v maxay la mid tahay 10 soo marka maxay ka xayiran tahay 10 lagu dhuftay 10 oo loo qaybinayo radius ku imisu waa 2 okay labada hadda isku dhufana maxaan helaynaa 100 loo qaybinayo 2 u qaybi oo ka dhigan maxay ka dhigan tahay marka 100 marka 2 u qaybiso waa 50 maxaa raacinaysa waa acceleration halbeegi sida isula baxayaan shalaynu soo daraasaynay waxaa tiraahda marka waa 50 meter per second squared waa the unit of acceleration waxaa la ino diray b tan waa su'aasha a su'aasha b waxaa la ino diray inaynu soo saarno centripetal force mar haddaa accelerationkii haysatid adaa u madax bannaan inaad isticmaasho qaacidadan ah mv square over r iyo inaad isticmaasho xeerkii newton second law oo waxaan dhigi karnaa sidan oo ku soo saari karnaa mv square over r sidaa oo ku soo saari karaysa waxaa kaloo isticmaali karaysaa force wuxuu la mid yahay ma maadaama accelerationkii aad haysatid haddaynu tan isticmaalo waxaan samaynaynaa masku waa imisa 0.5 kilogram accelerationku waa imisa 50 meter per second squared way halkaa maxaa dhacaya markaa dee markaad isku dhufatay halkan waa 0.5 1 over 2 way ka dhigan tahay waxay ku noqonaysaa 25 kilogram meter per second squared waxaa loo yaqaanaa newton sidaa daradeed waa 25 newton waxaa kale tan haddaynu isticmaalana waxaan leenahay forcigu wuxuu la mid yahay m inoo soo qaado waa 0.5 and v square waa 10 times 10 xaggana maxaa noqonaysaa r times waa 2 halka labada hadda isku dhufato waa 5 0.5 lagu dhufto 10 waa halka 5 baa kaaga soo baxaysa 5 times 10 waa 50 50 divided by 2 waxay ka dhigan tahay iyaduna 25 halbeega forceka raacanaysa oo ah newton labada hab marba haddii aad acceleration ka haysatay jasi ama isticmaal xeerkii hore aynu u naqaanay newton second law ahaa f is equal ma ama isticmaal sidan caadiga u shaqee labadu mar walba waa isku meeshii isugu tagaysa way and multiple choice questions evaluation question su'aasha koowaad waa su'aalaha waa gooba geli waxaad ka dooranaysaa ardayow jawaabta saxda su'aasha ugu horeysa waxaa leedahay force which is directed away away from the center xoogga away from the center ka ee centerka ka fogaanaya shayga centerka ka jiidaya waxaan ku magacaabayna aye afar taamidu centripetal centrifugal acceleration weight aday ku taala qodob ee ka dooro jawaabta saxda su'aasha labaad waxaa la weydiiyay what will happen to the centripetal force maxaa ku dhacaya xoog xudumeedka if hadii the radius of the cycle is increases hadii radiuskii la ballaariyo macnaha gacankii la dheereeyo maxaa ku dhacaya centripetal force-ga waxaa la yidhaahdaa centripetal force hey increases waa uu kordhayaa decreases waa uu yaraanayaa stays constant sidiisu ahaanaya isbedeli mayo mana doubles waa uu labalaamayaa markaa gooba geli jawaabta jawaabta saxda okay su'aasha saddexaad waxay noo tiraahdaa waa part 2 waa structural questions su'aala structural questions dabcan takwaad define each of the following terms qeex erayada soo socda waxaa qeexaysa labada force aan ku kala magacaabnay centrifugal force center seeking force iyo centrifugal force oo ah centripetal ayaa wuxuu yahay dabcan center seeking centrifugal lama maxay waa center flee ama away from the center labadooda ayaa kala qeexaysa okay a car rounding a bend travels on an arc of a cycle what provides the centripetal force waxaad sheegaysaa awoodda centripetal gaarigu markuu meel gooba ah wado wareegsan xoodan daa'ira markuu gaarigu ku wareegayo waxaad sheegaysaa
ayaa halkaas centripetal force-igii metelaya. Okay, su'aasha bii waxaa lagu weydiiyey, is a larger or smaller centripetal force is required? Maanaha xoogu ma yaraanayaa mise uu badanayaa if haddii the car travels faster, gaarigii waa dhiigday, gaari xawaare sare ku soconaya halaasha. Way, sidoo kale the bend is less curve. The bendiga la maraya ama wadada la maraya waa less curve, maanaha gacankeeda yar bay ka dhigan tahay, less curve. Sidoo kale the car has more passengers, dad badan baa waxaa saaran, rakaab badan baa gaarigii saaran. Marka saddexda option mid walbo ka mida waxaa sheegaysaa in xoogu kordhayo iyo in xoogu yaraanayo, saddexda qodobaad kala sheegaysa. Ugu dambayn waxaa tiri the figure below shows a satellite of mass, waxa uu ku tusayaa sawirkani dayax gacmeed culayskiisu ama cufkiisu uu yahay 10,000 oo kilogram, orbiting around the earth of radius, dhulka gacankiisa lagu qiyaasay 6 times 10 to the power 6 meter, ku dul meeraya. Su-aasha koowaad waxa la copy the diagram, waa copy oo qoraysa ma, and draw the an arrow falaarbad ku muujinaysa to show the direction of both centripetal and centrifugal force which acts on the satellite. Dayax gacmeedka labada awoodo labada xoogga la falgelaya ayaad falaar ku muujinaysaa sawirka dushiis. Waye su-aasha bii maalo weydi, if the speed of the satellite, haddii dayax gacmeedkan xawaarihiisu ama kaynaantiisu ay tahay 6,000 meter per second, calculate centripetal acceleration. Acceleration ka xisaabinaysa. Way maxaa xisaabinaysaa kale? Centripetal force. Okay, maxaa kaloo xisaabinaysaa? The orbital period. Way orbital period dabcan formulada waxaa laga hadlayaa markan xagga speedga, marka laga hadlayo speedka caadiyan waxaa lagu helaa ya distance loo qeybiyey, ya distance loo qeybiyey time, sidaasay ku helaysaa speedka. Okay, marka waxaa lagu weydiiyey orbital period soma, time for one rotation, hal wareeg markuu sameeyo. Marka hal wareeg waxay ka dhigan tahay wadadan uu ku wareegayo oo wada keer fadhiso, hal wareeg marka waa circumference-ga waxay ka dhigan tahay goobadaas waxaa la yiraahdo wareegeeda ama oogada sare ee shay uu ku wareegayo ayaa wuxuu ka dhigan yahay distance-gi uu ka dhigan yahay. Marka hal wareeg oo dhammaystiran formulada marka waxaa tiraa tan habayso v waxaa la mid tahay 2 by r over a over t, halkaas subject formula ka samayso orbital periodka ayaad raadinaysa. Casharkeenina intaasu ku dhan yahay. Ardayay guul baan idin rajaynayaa. Washar markaa Cabdulaahi, asalaamu allaahi calaykum.